oyagu halkaasi kaga dhawaaqay in inta cisbitaalka dib loo dhisayo ay goob gaaro geyn doonaan si shaqadu uga sii socoto halkaasi. Waana kuwan iyagoo mas-uuliyiinta arrintaasi ka hadlaya. Goobtan aynu joognaa waa goobtii TV-da ee Caynaba, goobtaas oo ay waxyeelaysay nimcadii ka da-day gobolka, roobabkii ka da-ay oo duufaana wata ayaa sababay inay goobo ka mid a gobolka Saraar, weliba degmada Caynabo, ay waxyeeloobaan. Goobaha waxyeeloobay waxaa ka mid a goobtan TV-da ee loogu shaqeyn jiray dadka TV-da qaba. Maayorka hore ayuu uga hadlay, qeyladhaan buu diray. Qeyladhaantii waxa ugu horreeyay ee nooga soo jawaabay waa wasaaradda caafimaadka. Way ku mahadsan yihiin madaxda iyo maamulka wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirku, agaasimaha guud, waaxda TV-da, intaas oo aanu robootkii u diray. Waxaan kale aan halkan uga mahadcelinayaa maamulka degmada oo ugu horreeya maayorku. Maayorku si wanaagsan buu arrinkan uga hawlgalay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Doctor Ayala Cali Maxamuud. Runtii saaka waxaan joognaa gobolka Saraar, gaar ahaan TV Center-kii uu lahaa magaalada Caynaba ay lahayd, oo runtii qeyladhaan naga soo gaadhay maamulka ugu horeeyo meyorka iyo iskuduwaha Maxamed Abukar. Runtii qeyladhaantaas oo aan